حكومة Somaliland ayaa warqad rasmiya u dirtay dawladda waddanka Ethiopia taasi oo ay ku muujisay in aanay ogolaanaynin inuu madaxweyne Farmaajo yimaado caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Warqadaasi ayaa nuxur ahaan loogu sheegay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed in aanay Somaliland diyaar u ahayn in Hargeysa ay ku soo dhaweeyso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidaan waxa xaqiijiyay ilo wareedyo muhiim ah oo lagu kalsoon yahay. Warqadaasi xambaarsan mowqifka diidmada ee xukuumadda Soomaaliland ayaa maanta la gaarsiiyay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia. Ila wareediya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu usbuucan gudihiisa baarlamaanka la hadli doono, faahfaahina uu ka bixin doono kulamadii uu madaxda kula yeeshay magaalada Addis Ababa. Dareenka shacabiga Soomaaliland ayaa maanta mar kale isbedelay kadib markii ay dhagahooda soo gaareen dhawaaqii guddoomiyaha golaha guutida ee Soomaaliland oo u eekaa mid macno ahaan samaynaya in ay suurtagal tahay in uu yimaado madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Dhawaaqaasi ayaa si weyn shacabiga Soomaaliland waxay uga falceliyeen hadallo kala duwan oo markaasi ay ku baahinayaan baraha bulshada ee kala duwan. Dhawaaqa madaxweyne Biixi waan weli si rasmi ah u soo gaaray warbaahinta kala duwan ayaa ah mid fallaar adag ka fujinaya shacabiga Soomaaliland oo si weyn ula yaabanaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka soo dego magaalada Hargeysa. Shacabiga Soomaaliland ayaa waxa dhagahooda iyo qurubtoodaba ka guuxaya dhaawacyadii iyo nabarradii xaq darrada ahaa ee kaga yimid dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale waxa ay shacabiga Soomaaliland la yaab iyo amaka ku noqotay dhawaaqii dhowaan ka soo baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu sheegay inuu gobollada waqooyi ka raali gelinayo dhibaatadii ay u geysatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ha yeeshee uu daba dhigay in looga baahan yahay geestoodana in ay ka falceliyaan oo ay raalligelin ka bixiyaan dad uu ku sheegay in ay hubsiteen isla markaasina ay afkambiyeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarka sameeyo oo raalligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkaaga ila qaadataa. Dhanka kale dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa. Kuwani waa dhaawacyadii, nabaradii, xasuuqii iyo dhibaatadii shacabiga Soomaaliland lagu geystay guud ahaanba dalka, gaar ahaana magaalada caasimadda Hargeysa oo mar kaliya dibadda u soo baxay sanadkii 1979 roobabkii waaweynaa ee ka da'ay magaalada Hargeysa oo dibadda u soo saaray lafihii, xasuuqii, gumaadkii oo isugu jiray waayeel, dhalinyaro, rag iyo dumarba, kuwaasi oo ku labisnaa dharkii ugu dambeysay ee ay xidhnaayeen xilligii lagala baxay guryahooda. Sidoo kale waxaa ka muuqday goobahaasi xarkihii iyo qalabkii loo adeegsaday xidhxidhka dadkaasi, waxaana maalmo tiro badan shacabiga Soomaaliland ay ka dul barooranayeen isla markaasina ay murugo horle ka qaadeen xasuusta dadkoodii la waayay rag iyo ruux meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Tani waxay noqon lahayd mid gabi ahaanba Soomaaliland albaabada u laabta haddiiba ay dhacdo in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu cagaha soo geliyo Soomaaliland isaga oo ku doodaya isla markaasina aaminsan in ee Soomaaliland ay yihiin kuwo isagu u maamulo oo gacantiisa ku jira. Ha yeeshee, dhawaaqan ayaa ahaa mid shacabiga Soomaaliland si weyn ay walaac uga muujiyeen kadib markii ay hadal iyo hugunba ka waayeen xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu hogaamiyaha ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu ka mid ahaa halgamayaashii qarankan dhiiggooda u soo horay. Ha yeeshee, lala yaabanaa sababta kalifaysa inuu aqbalo imaanshaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo cid kasta oo matalaysa dowladda Soomaaliya inay cagaha soo geliso ciidda Soomaaliland iyaga oo aan aqoonsan xaqa iyo xuquuqda ay qarankan iyo shacabigani ay leeyihiin. Guud ahaanba arrintan ayaa noqonaysa mid weji gaba xorle ku noqonaysa cid kasta oo ka ayaanaysay amaba dabada ka riixaysay in ay Soomaaliland ka dambeysay amaba dabada ka riixaysay in ay Soomaaliland tuchoob in Soomaaliland ay mar kale jujuub iyo khasab ay kaga mid noqoto dowladdii ay hore u eeday ee afkambigeedu uu dhacay sanadkii 1991. Soomaaliland
أمضان مجالاً للأرهنين كواب كنت أخبر من أرسل جمعاً جمعاً أولاً حتى تيبوت الأرس سيد بقوة صلى الله حوله يا قرآن يا أمتي يا كيبه على هاي أيها الوهي وعلى كاب البني ملايون ما يجزي تيارتي هل يسكن حوالي هل يسكن غير سهل ملايين أمتي لا أعيد أن يكون هناك